ان هذا بربركيغا waxa taagan garyaqaan daahir ciyaale oo kamida garyaqaanada Soomaaliland maanta waxa uu ka qalin jabiyay jaamacadda new generation waxaanu shahaadada labaad ka qaatay xidid LLM marka xididka caalamiga ee dhinaca sharciiga een daahir baldareenkaaga bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin sallallaahu alayhi wa sallam marka hore ilaahay baa mahadle maanta aad baan u faraxsanahay waayo waxaan ka qalin jabiyay shahaadada labaad jaamacadda new generation ee sharciiga caalamiga ah anigoo ah garyaqaan daahir maxamed faarax ciyaale ahna gudoomiyaha gudaha xiriirka ururka qareenada Soomaaliland waxaan si gaar ah halkan u hambalyay uga dirayaa baaxadda garsoorka Soomaaliland gaar ahaan qareenada Soomaaliland waxaan kaloo hambalyaynayaa dhammaan ardayda ka qalifsaday jaamacadda new generation waxaan hambalyay bogaadin u dirayaa una mahadnaqayaa xaaskayga caruurtayda ehelkayga asxaabta intii dhammaan isoo garbistaaga xamisood maadsan maxay kaaga dhigantay maanta farxaddan aad ku sugan tahay ee qalin jabintaada alxamdulillah wallahi farxadda lama soo koobi karo shahaadadii koowaad ee digriiga jaamacadda Hargeysa waxaan ka baxay 2010kii maxaa maanta ii farxadda in 12 sano kadib anigoo xaasiya caruur leh oo shaqeeya inaan qaato shahaadadii labaad ee jaamacadda new generation markaa farxaddeedi maanta lama soo koobi karo ilaahay baa mahad taale alxamdulillah nin kasta oo dadaal sameeyey waxa la yidhaahdaa gabadhiisa ka dambeysay ama ruux dumara bal adigoo xusaya gabadhaada daahirow iyo dadaaladii iyo maraaxilkii kala duwanaa soo martay maxaad ku xusi lahayd waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa xaasiga sharafta leh Shukri Axmed Good iyo ubadka ay dhashayba iyada ay soo garabtaagnayd maanta 12 sano kadib inaan qaato shahaadada labaad ilaahay kasoo kugnaa qayb libaax bay ku lahayd inaan ka qalin jabiyo jaamacadda.